xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Wadawa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa maanta cadaadada lagu soo dhaweeyay waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay maamulka degmada odayaasha dhaqanka wax garadka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada xildhibaan Wadawa ayaa salaan la dhex qaaday bulshadii soo dhaweyntiisa ka soo qayb gashay gudoomiyaha degmada cadaado cabdullaahi cabdiraxmaan xuseen tootoole oo hadal kooban ka jeediyey soo dhaweynta xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen wadawa ayaa yidhi mudane xildhibaan mudane wasiir ku soo dhawow deegaankan waa deegaankaagii dadkaanna waa dadkaagii oo diyaar u ah inay ku soo dhaweeyaan ilaa saakana soo dhaweyntaada u taagnaa deegaankaana waa deegaankii aad wax badan aad horey wax uga soo qabatay oo deegaan doorashadaadii ahayd xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen wadawa oo la hadlay bulshadii soo dhaweysay ayaa uga mahad celiyey bulshada cadaado isku soo baxa ay ku soo dhaweeyeen isaga oo sheegay codkii kalsoonida ee 4 sano ka hor ay siiyeen inuu sabab u noqday in dad badan oo soomaaliyeed ay xuquuqdooda helaan marka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego safarkaygaanu wuxuu la xiriiray anigu waxaan xildhibaan u ahay deegaankan 4 sano la soo dhaaf 2016-kii November ayaa la igu doortay magaaladan cadaado ilaahay mahadiis markii la idoortay oo xamar aaday intii aanba 2016-kii dhammaan inaan ku soo laabtay arrimo siyaasadeed iyo culaysyo ka taagnaa darteed deegaanka waxaan imid 2017 deegaanka waxaan imid 2018 deegaanka waxaan kaloo imid 2019 haddana waa 2020 mar walba deegaanka goobjoogankaah waana idinla socday matalaadda baarlamaanka soomaaliya aan idinku matalayay aniga iyo saddexda xildhibaan oo kale ee walaalahay ah xildhibaan guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare abshir maxamed axmed abshir bukhaari iyo xildhibaan cabdisaabir nuur suuriye oo hadda ah wasiirka dekedaha galmudug iyo xildhibaan abtidoon dhammaanteen xildhibaan abtidoon yare dhammaanteen waxaa sharaf noo ah horta 4 sano la soo dhaafay inaan idin matalayna waxaan rabaa inaan idiin sheego runtii dadkii aad baarlamaanka soomaaliya u dirsateen waxay ka mid ahayeen dadka ugu qiimaha badan leh baarlamaanka soomaaliya waxay mudan yihiin inaad ku faantaan keliya maana waxay kaloo mudan yihiin inaad ugu celidaan mar kale walaalahayga sharafta leh runtii waxaa u mahad celinayaa deegaankan annagu dadka kuraasta macno ma leh haddaada dad ku matalin maanta isu soo baxaan aad isu soo baxdeen wuxuu fariin u yahay xamar wuxuu fariin u yahay fila soomaaliya oo aaminsan xildhibaanada mucaaradka inaysan dadkooda matalin waxaan rabaa inaan sheego wixii 4 sano la soo dhaafay aan sheegayay inaan adinkayda ku matalayay gacanna waxqabad aan ku wadnay oo aniga idinku soo laalaabanayay gacanna dagaalka fila soomaaliya ay nidaamka dowladnimada soomaaliya ku haysaan ka celinay marar badan oo ka mid a xildhibaanka matalaadiisu ma aha matalaad ku kooban reer waxaad ka waraysaan dad aad u badan oo soomaaliyeed codkiinna aa adinka idoorateen haddaysan heli lahayn wax u hadla inay weylahayeena laga yaabaa waxaa ka mid a qalbi dhagax oo hadda reer ahaan aan ayaga dadkiisu aniga isoo dooran laakiin aan ku difaacay codkiinna markii aad aragtaan qalbi dhagax ama qaraabadiisa xaq baad ku leedihiin ogaada waa inaa u sheegtiin oo tiraadiin xildhibaankii kuu soo istaagay annagaa kuu soo xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen wadawa ayaa sidoo kale sheegay in 4 sano ee xilka aqalka hoose uu hayay in sannad kasta uu deegaanka ku soo laabanayay tanna ay qayb ka tahay qorshayaashii uu deegaanka ka fuliyey sidii loo sii ambaqaadi lahaa waxaan rabaa inaan idiin sheego deegaankan waa deegaankaygii waa deegaan aan aad iyo aad u jecelnahay inuu hormaro haddii soomaaliya ay hormarto deegaankeennu hadduu hormarana waa soomaaliya hormartay soomaaliya waxaan ka ilaalinaynay oon mar walba u joognay inay hormarto oo si wada socdo u wada hormarto aad iyo aad baa idinkugu mahad celinayaa waa ka qarsoon tahay waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa lays sheelaa
hadii lagu sheelana waa la sheegaa waa ka qarsoon tahay waana ka dhan tahay wax la sheegsheego waxqabadkaygii deegaankan afka ceelhuur ilaa afka dibbiraha waxqabadkaygii soo horyaallaan marka waxaa laga yaabaa biyaha idiin dhaamiyey dad badan oo ka mid oo saaka ku soo weysaystay inay joogaan deegaankan oo xafladan ay joogaan